haddaan culimada nahay naga baajin mayso in la yidhaahdo maxaa wadaadka siyaasadda iyo baddaa geliyey nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi mahalii wa mahalukum wuxuu yidhi idinkiiyo anigu waxay isaga dhignay dadiow waxaannu isaga dhigannahay nin dab meel ka shitay oo dabadeedna bannaana oo dabeedna bahalihi oo dhammi ku soo aruureen oo isku gurayaan xasharaada koo dham balanbaalistii iyo wixii bahalee yaryara duulduulayey markay dabka arkaan way isku soo guraan wuxuu yidhi meel buu dab ka shitay waxaasoo dhan baa ku soo uruuray oo isku guraya dabkii isna wuxuu doonayaa inaan ka baajiyo oo ka celiyo isna doonayaa una taag heli maayo waxaan leedahay wuxuu markaa nebigu yidhi war aniguna sidaasoo kale waxaan guntigaan idin hayaa war ka joogaan leedahay idinkuna waa iga budhuxsanaysaan idinkoo cadaabka isku guraya markaa waxaan leedahay dagaallada xuduudadan aad sheegaysaan aad leedihiin waa muqaddas wallaahi qof keliya oo dhintay oo mu'mina oo lagu dilay wallaahi yaa ka muqaddisan xuduudadan aad sheegaysaan aad leedihiin waa muqaddas wallaahi qof keliya oo muslina ayaa ka muqaddasan oo ka qiimo badan ilaahay subxaanahu wa tacaala arladana ina alarda lilaah dhulka ilaahay ba iska leh muslimiintuna dhul ma kala lehe ilaahayna waxba uma qaybin wax dhuluu u qaybiyey ma jiro gaal wuxuu qaybiyey daxad ma noqonayso haddii gaal xoolahaaga kuu dhaxlo miyaad ku qancaysaa gaal baa idiin qaybiyey miyaa gaalku waxa weeye waxba idiinma qaybin laba gaaloo ishaystay ahaadeen oo isdilaayey dabeedna waxay waradna intaa qaado anna intaasaan qaadanayo waxay inaga inoo qaybiyeen ma jiro mid walba waxa weeye adna intaa qaado dabadeedna markii dambena way iska tageen dabadeedna dee waxay dani qabsatay dadkii dhulkaa degganaa waxaan leedahay dadka muslimiintahay waa ummad keliya baa inna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa anaa rabbukum ummad keliyaa tihiin rabbigiinna wa anaaba ilaahay wuxuu leeyahy aniga weeye markaa qofku degaan ilaahay subxaanahu wa tacaala beelbeelaa ka mida ilaahay waa ku abuuri karaa dhulka qayb ka mida waa ku abuuri karaa laakiin ma keenayso abuurista ilaahay beel mucayana meel degaana uu ku abuuro ma keeni karto inuu yidhaahdo waxa weeyaan cidadka kale waan ka leedahay cid kale ma iman karo inuu yidhaahdo xaqu yeelan maayo ninku wuxuu xaqu yeelan karaa meeshaa uu degaankaa uu joogo waxa weeyaan intay dawladdu u goyso intay u jartoo leeyahay halkaa intaasaad adugu leedahay ama wax ka dhiso ama ha waxa ka samayso intaasunbay dadka kale uu ka leeyahay qofka muslimka ahay inta kaloo dhan dadka muslimiinta way u siman yihiin shawr ma burinayo la sameeyey dulmi la sameeyey iyo diintoo laga leexday oo lagu dhaqmi waaday ma xalaalaynayso wax muslimiinta ka dhaxeeya oo ay maxaa walaalo ku yihiin qofku meeshuu doono uu ka degi karo waxa weeyaan uma xalaalaynayso ama ha la diido ama yaan la qaadan markaa waxaan leedahay ha la joojiyo dagaallada ha la joojiyo shareecadda ilaahay lagu joojiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay wuxuu min daa'ifataani minhum iqtataluu fa aslixuu baynahumaa ilaahay heshiisiyuu yidhi ilaah baa idin heshiisiiyey oo idin amray inaad heshiisaan laakiin waxaad sugaysaan in gaaladu tiraahdo war hoystaaya qur-aankaa ku joogsan maysaan kitaabkaa ilaahay iyo culimmadu waxay leedahay midna isku taagi maysaane war gaaladaad sugaysaan inay tidhaahdo istaayo ay amar idinsiiyaan markaa hooy ilaahay diintiisa u hoggaansada culimmada maqla shareecadda ilaahay qaata ummaddaana dhibtaa ka daaya dadkaa aad kala xanibteen dadkaa aad kala xanisu socon kari waaday oo danahoodii isku wada xidhan yihiin ka qaada waxa weeyaan waxaan baa ka qaadaa colaadan iyo waxaan lagu abuuray ilaahayna waxaan baryayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muslimiinta tawfiiqda siiyo maamulladanna ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu